qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland shir jiraayd oo isaga ku qabteen hotel Harwanaag ee magaalada Hargeysa waxa ay si adag ugu soo horjeesteen go'aanka golaha wakiilada Soomaaliland la horkeenay ajendii kala fadhigii 37aad ee golahaasi la horkeenay toddobaadkii hore kuwaasi oo ka digay in loo cadeeyo baananka oo ay sheegeen inuu riba yahay diinta Islaamkuna aanay ogolayn culimada waaweyn oo si adag ula hadlay xildhibaanada golaha wakiilada iyo shirgudoonka golahaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa samaxoodan waxaanu ka cabanaynaa dhibaato abaareed iyadoo aynu Ilaahay baryayno oo aynu mar walba waxa weeye masaajidada ka ducaysanayno hadii qolo kalena xagga kale ay ka fasahaadinayaan waa ayaan darro weeye doon baa la wada saaran yahay sida Nabigu kaleey salaatu wasalaam ku cabiray adduunyada aynu saarannahay waa doon doontii hadii qolana ay fasahaadinayso qolana ay doonayso inay badbaado dee badbaadi mayso marka waxaan leenahay anagu ku hadlayna afkii culimada arrinka noocaasi wax shakiyo ka taagan ama culimo isku khilaafsan xaraantinimadiisa isku khilaafsan ima jirto waa shay xaaraana ragga baarlamaanka fadhiyaana waxyaabaha ay ka doodayaan waa in marka hore sharciga loo bandhigaa waxa sharcigu diiday cid u doodi karaysa ama cid far u taagi karaysa ama cid odhan karaysa ha laga doodaa ma jirto wax walba waxa fiican cidda garanaysa inay doodo fadhiisto sharciyada culimada taqaana culimada waa in loo doodo fadhiista culimaduna ilaa 2016-kii markii 15-kii markii awlahan bilaabmeen way hadlayeen oo waxa weeye warbixino kala duwan bay ka soo saareen waa la isku waafaqsan yihiin arrinkaasi inuu xaaraan yahay cawaaqib xumo fara badanna uu ka tagayo waxa laga yaabaa afraad kooban baa dabada ka riixaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka baqaan shilimaadka isleeyihiin halkan aad ka helaysaan annaga u ducaynayna ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan uu siiye inay faraha kala baxaan waxaanu leenahay kooxdaas ilaahay ka baqa haddaad ka joogsan weydaan sida jimcayaasha loogu qunuudo abaarta in ilaahay inaga qaado baa habaarkiina loogu qunuudi sujuuddaanu idinku habaari markaanu ducaysanaynaanu idin habaari culimada oo dhan baan u sheegaynaa in ummadda ilaahay idinka qabto waxaanu idinku nasteexaynaynaa waddankana ha gubina idinkuna ha isgubina idinkuna ha isgubina qodobka kale aan u baxay waxa weeye waxay yidhaahdaan oo nimanka kooxda yar ee la soo cabbeeyey waxay yidhaahdaan dahabshiil iyo culimada dahabshiil iyo salaama bank ayay u socdaan uma socono kamana midnihin umana shaqayno waxna kuma lihin horta kow bari yeelaya culimada inay arintaa shaqo ku leedahay oo aanay u hadlayn u hadlayaan dagaal Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ina la galo nimanka baarlamankana waxaan leeyahay ee kooxda yar baarlamanka haddaad ka joogsan weydaan waanu idin digaynaa oo waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa laakiin haddaad ka joogsan weydaan idinka iyo kuwa kale idin ka dambeeya ee dabada ka wada arintan ee dabada ka soo riixaya waxaanu sameynaynaa masaajidada ayaa laga habaarayaa insha Allahu ta'ala wixii aad ka qaadaan baad leedin qofka waxa weeyaan shayga xaaraanta Ilaahay kitaabkiisi uu ku cadeeyay ee ila qiyaamo uu ku dhacayo ku qoran ninka qalin qaadanaya amba gacan u taagaya eele waan xalaaleynaya waayo waan u codeynayaa waan xalaaleynayaan weeye oo ummadaasi waxa weeyaan ku dhaqato hal furo waxaanu leenahay wax ummadan xaaraanka ah cidda u codeynaysa amba carabkooda ku difaacaya amba qoraalkooda ku difaacaya ogsoonaada carabkaasi maalinta qiyaamaha way idinku markhaati furi doonaa gacanta taagaysan way idinku markhaati furi doonta maskaxda Ilaahay idin siiyey hadalka Ilaahay baa idinka soo saaraya ummada waxa weeyaan wax xaaraan ah doonaysa inay ugu jideeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inuu haduu ribada uu xalaashado qofkaasi diinta uu kaga baxayo uu gaal u noqonayo waxa ay qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iyo rasuulkiisa ayuu magarnaas la gelayaa dagaal uu kula jira ya ayuha alladheena aamanu taqullaaha wa dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'miniin fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasuulih waxa runtii iyana khatar ah qofka muslimka ahi inuu simo shay Ilaahay xalaaleeyay iyo shay Ilaahay u xarimay hadii metelan uu arko in ribadu in la qaato lagu tacaamulo ay u banaan tahay tan kalena u banaan tahay oo sidaa u aaminsan yahayna diinta oo kaga baxaya gaalnimo ayaa noqonaysa ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu leeyahay wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idha qada allahu wa rasuuluhu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim wa man ya'si allaha wa rasuulahu faqad dhalla dhalalan mubiina uma banaana qof mu'mina
رج إياه دمر طانا هدي إلهي إياه رسول كيسو أرن أي حكمان إنه الدور هذا شيء شو ما لها رنتي حمسة شام حسين تلفيشة كعالمي جيستار هرجيسا.